شير شراود مجالا هرجس كوكابتن مسولين تشير كذا كينا قاتكا و هكذا هدان سير بركه هوجانا دالكا كاتشرا يغو شاغين كان ستدى قاتكو يهين كوكليا اسيتو صوست مالا لاك تشيلن كاسومالي لان و هانا كويبيا و هانا جاسس كجدوين ادورنا يسين اقيب كيين سير بركه يغو تلما من لاك بدون شيلن كاسومالي لان اشير كذا كالا دوني قاتكو ايغانتا كوهايان و رنتين و عمان و هلا فينكا شير كذا كينا قاتكا حسن فرح و حسن فرح waxaan doonaynaa inaan ka hadalno sixir bararka dhacay iyo eedeyn jaadka loo soo jeediyay marka hore jaadku waa shayga qoreey lagu iibiyo lacagta Soomaali ee gacanta ku haya ee hirgeliye asagu waa kuwa baqaaradeysa ay ka buuxaan anagaana cadeynayna wasaaradda maaliyadda haa soo dirta shirkada ugu waaweyn kolkaanu ka soo qaaday in aftiin la wuxuu hayaa 68 bilyan ina soo Soomaaliyeena ina soofa wuxuu hayaa 3.1 bilyan ina faras wuxuu hayaa 22 bilyan aamina gaafana waxay haysaa 13 bilyan waa shirkada waaweyn hadii la helo cid ganacsiga ee LS chatkaas xirbar riday cid ganacsato caawa milyoon Soomaali leeyni ay u hoota baqaarkiisa amba meheradiisa ay to dawladda soo cadeysay amba dadku anagu waanu cadeynaa lacagta inaannu hayno amarkii madaxweynaha iyo sidoo fuliyeyna waanu fulinayna intu ku dhawaaqo lagu sarifay mooyey ma sarifayno xoolihii baa istaagay waanu ognahay halkay marayaan dhaqdhaqaaqa uu socdaa jaadka waa kastamka kala beerka iyo dhaqaalihiisa wadanka ayaa lagu ilaaliya waxaanu idiin sheegaynaa cidda uga dan leh ee le jaadkaasi xilbar riday lacagtii jaadka saasaan u haynaa xilbarka waxa riday waxa liyaala waxa dalka lagu yiriyo dollar baa lagu doonayaa haday sigaar tahay haday biyo tahay haday raashin tahay hadii wax lagu dhisaay tahay oo badi weel anagaas anaga aqoonsan lacagta Soomaali oo kaliya tii aqoonsanayd ee lacagta qaadanaysa si ay lacagtu u dhimato eenu haynay hadii la yiraahdo ayaga wax xilbarka ridaya waa dambi weyn wax aliyaala wixii wax lagu hagaajinayo aanu diyaar baan u nahay taanu hay jaad walaayaasha waan la shaqeynaynaa wasaaradda maaliyadana waa la kulmayna waxa weey sidaas aanu lacagta ku haynaa sidaas aanu amarkii madaxweynaha ku qaadanay shirkadahan amba baac mushtarigana waxaan leenahay hal qaata amarkii madaxweynaha oo siduu yiri hal fuliyo iyaguna geestooda waxa halkaas ka hadlay xubno kala duwan halka uu raisul lacag xadgaafa oo magaalada culays ku aba lagu soo daayay magaalada oo aan qaadi karin oo gidaar walba malaayiin wada shan kulan la tuban yahay oo cusub anagu waxaanu lacagta u xakamaynay hadaanu qaad walihii lahay dadka iyaga masaakiinta abaanu uga tudlay inuu dollarkii ku sii sixir barano oo kuliya 200 milyan iyo 200 gaaladii hadaanu ku sii dayno 2 milyan buu gaari karaa waanu uga tudlay maatidayada ina aanu sixir baran ku sameyno oo sii dayno lacag Soomaalida aanu hayno dawladduna ciday doontaha soo diratay leheeda ayay ku arki doontahay waxaanu leenahay cabashooyinka aan waxyaalaha cabashooyinkaana cidaanu wada shaqeyno oo wasaaradda maaliyadda ah ayaanu ka kulmi doonaayo wixii aanu isku afgarana abaanu ku socon doonaa wixii dawladdu soo saartana waanu sidee u yahay baanu u qaadanaynaa haddaanu hebe weynta qaadulay anagu waxaanu kaydsanay oo aanu haysanaa cashkii Soomaaliland waxa qoreen wax ku iibinaana waa Soomaaliland habadan aan lacayb magaalada Hargeysa lagu iibinayo waxa lagu oranayaa dollar baa lagu iibinayaa ama bacadlaha ama bakhaarada laakiin anagu waxaanu hay dadka qura ee lacagta Soomaaliland ee cashka wax ku iibiya si aanu sixir barar ku sii jirin aanu dadkayaga aanu dhibin waxaanu falweyd qabanay inaanu xareysano cashkayaga oo aanu meel dhigano oo aanu joojino sarifkii aanu dollar ku sarifineynay ganacsatada ku sarifaneysa dollarka ee saacad kasta jeena wuxuu dareysa haddana eedeynaysa qaadka ee la qaadulaha ayaa waxaan sameeyay oo lacagta dollarka qaata waxaanu dawladda iyo dadka baa u sheegaynaa inaanu ku haysano baqaaradayada iyo maqsinadayada oo cashki noo yaalo aanu sugeynaa amarkii dawladda in la fuliyo oo ay lacagtu halkii ay xeedkii ay dawladdu u jirtay ay gaadho Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.